warbaahinta baraha bulshada looga faa'iidaysto sida saxda ah waa murta ay ugu saabsan tahay faalladeena warku waana qalinkii Faisal Maxamed Cabdi Faisal Farfarle. warbaahinta baraha bulshada waxaa looga jeedaa waxaa loo yaqaano social media iyo waayadan dambe sida weyn ugu soo koray dunida iyo dalkeennaba. baraha bulshadu waa hannaan loo sameeyo war isgaarsiinta bulshada, waana daruuri in looga faa'iidaysto dhinacyada waxbarashada, aqoon kororsiga, ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha nolosha oo dhan. hase ahaatee muran kama taagna in isticmaalka baraha bulshada si xun loo isticmaalay oo uu gacanta u galay dad aan xilka sahayn oo u adeegsada borobogaando, ceebayn, magacdilista mas-uuliyiinta iyo in lagu faafiyo war samaysa ama mana awaala oo aan sal ku lahayn xaqiiqda. sidoo kale maadaama uu internetku yahay badweyn laga heli karo xog kasta oo daruuri ah, waxaa lagama maarmaana in la iska shaandheeyo macluumaadka lagu daabacayo, isla markaana dhallinyaradu ay uga faa'iidaysato kasbashada aqoonta iyo inay ku difaacaan horumarka iyo masaalixda dalkeenna. haddaba beryahan dambe waxaa lagu baahiyaa saxaafadda bulshada dhiirigelinta qabyaaladda dhaqan xumida iyo weerarada shakhsiyaadka sheekh iyo shariif bale. ugu dambayntiina waxaa habboon in xukuumaddu ay ku dadaasho sidii loogu heli lahaa xeer lagu xakameeyo wixii nusqaan ah ayay ka timaadaa isgaarsiinta casriga ah oo faa'iidooyin iyo khasaaraba u leh bulshaweynta reer Somalilan. waana in meel adag la iska taago sidii looga hortagi lahaa tibaaxda wiiqaysa wadajirka iyo midnimada ummadda reer Somalilan, isla markaana xagaldaacinaysa ammaanka iyo masaalixda guud ee dalka. waxaan ku soo gabagabeynayaa waa in laga fogaadaa wararka jahwareerka ku ridaya rayul caamka. intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Faisal Maxamed Cabdi Faisal Farfarle. waxaan halkan idinkala socodsiinayaa anigoo Sabi Cabdi Goole.